wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya Duraan Axmed Faarax oo la hadlay BBC da ayaa waxa uu sheegay inaysan waxba kala socon go'aanka Kenya ay ku hakisay duulimaadyada isla markaana aanay fahmi karin sababta arrintaasi ka dambeysa arrin la yaab leh ayuu ku tilmaamay go'aanka Kenya ay ku joojisay duulimaadyada labada dal uu kala goosi jiray intaas wuxuu ku diray hadalkiisa in qaadashada go'aankan ay markii hore ka horeysay in laga fikiro si aysan dhibaato u soo gaarin buu yiri wasiir Duraan labada shacab ay isku kala gooshayaa runtii waa arrin la yaab leh inoola muuqata waxa la fahmi karana maaha iyadoo hadda la islaahayo dowladda Soomaaliya qalbi wanaag rabtay in la soo celiyo heshiiskii labada dal dariska walaalaha laba maalmood ka bacdi inay ka qaadato go'aan noocan ah waa arrin aan kolba aanan fahmaynin waxa ka dambeeyana aanan garan karin da wax oo kale oo ka duwan go'aan noocan ay qaadanayso dhalalama soo socosiin kamana warqabo waraaba nootamkan rasaagay soo saartay unba ayaan aragin marka hore qaad lama keenayn soo ogtay si uu barowday corona dadka kenyanka iman jiray waa kii istaagay haddana markii la rabay in wax la soo celiyo waan dareensanahay waxa la rabay in labada dowladood heshiiskoodii diblomaasiyadeed ay soo celiyaan laakiinse wax waa kala beddelasho ama ganacsi ama noocyo kale aadna islama gaarin shalay unba waxaan maqalnay galabtii in diyaarado jaada waddanka u soo socdaan marka kolba waa fiyooshinka ka yara la xiriirna waxaan nidhay arrintaas hadda ilaahay hadda weli lama gaarin go'aanna ma haysano oo go'aan weli soo baxayo in waxyaabihii banninka ahaa la rabay in laga wada heshiiyo taas waxa u baahan tahay waqti inuu u baahnay waxaan ugu soo wargelinayaa inaan aadan consignment qaado badan ma rabno inaan keenno madaxweynaha ayagaalana amray inaan qaadno Soomaaliya waa dowlad xora iyada taqaana og qaabka iyo sidii heshiisyada sidii loo soo celinayo marka taas iyo tan wax isleh oo iskeeni kara maaha waxyaabo badan oo kale u baahan in laga heshiiyo oo laga wada hadlo kalsoonida dadka labada wadan marka horeba keentay in xiriirku go'aan la soo celiyo laakiinse inay iska qaadato go'aan gooni ah taas iska qaadato ama talaado waan rarayna jaad ayaan geynayna rarayna haddiina la ka diidana diyaaradahan joojinayna taas waa labo waxyaabo isqaban kara maaha waxa islaana maa isku noocna maaha Duraan Axmed Faarax wasiirka duulista hawada ee Soomaaliya ayaa geysta kale waxa uu shaaca ka qaaday in ay soo saarayaan go'aan ka dhanaha dowladda Kenya mar haddii ay xayiraad ku samaysay duulimaadyada Soomaaliya taas waxaa laga rabaa in laga wareysto Kenya waxa ku dhaliyo oo ku keenay dad kala soo kacay decision noocaas ama go'aan noocaas ay qaataan waxa ku dhaliya iyada u baahan in la weydiiyo anaga adagta dowladda Soomaaliya niyad wanaag ayay la timid oo rabtay dowladda la walaala oo dirisa inay maxaa la yiraahdaa la normalize gareeyo heshiiskooda la soo xiriirkooda la soo celiyo laakiinse saddex maalmood gudahood inay meeshii meel ka fogay Kenya ay geyso oo ay indii xataa aan xiriirku wanaagsanayn waxyaabihii socday inay dib uga sii fogaadaan oo ka sii fogeeyaan hadda waxaas waxay u baahan bay latahay in dowladda Kenya laga wareysto anaga waxaan garan kara waxaan fahmaynana maaha haddii la yiraahdo dowladdu kolba go'aankeeda qaadan doontaa laakiinse haddeer waxa hadda ka soo hordhacaya daasaan deegaanka aan qaadanayna saasaan leeyahay ma leh laakiinse kolba dowladda Soomaaliya iyaduna markay si fiican u darso oo wareysana ogaano waxa ay ka dambeyso markaas go'aanka u baahan in la qaatay qaadan doonta haddii la yiraahdo ganacsiguna waa gooni isu socodka iyo dadkuna waa arrin gooni ah kolba waxa hadda falaadyadu markii hore waa shaqaynayeen oo intii oo xiriirka diblomaasiga uu go'aanaaba dadka isu socodkiisa uu shaqaynayo uu furnaa arrimahan ganacsiga jaadkuna markaas ma furnayn oo dawli sideedaba u taagnayd marka iyadoon go'aan laga gaarin in labada wadan isla wada fariistaan ay ka heshiiyaan waxyaabaha ay u kala bedelanayaan qaadka in la furahay howlahaas oo kale iyadoon laga fariisan inay iyagu go'aan gooni keligooda iska qaataan unilateral kamid maaha heshiisyada caalamiga kamid maaha waa in laysla ogaada waxyaabaha lagu heshiinayo in la keeno laakiinse markii horeba falaadyada iyo dadka isu socodkiisa uu furma xiranaya marka qaadku qayb kamida ma ahayn waxyaabihii marka horeba socda kolka ayaa arrintan soo baxday ayaa wuxuu aad u xayiray soomaali badan kuwa uu ka kala tegi rabay magaalooyinka muqdisho iyo nairobi kadib markii lagu wargeliyey in diyaaraduhu ay xayiran yihiin lixdii bishan aynu ku jirnay ee may ayay ahayd markii ay dowladda federaalka soomaaliya ay soo celisay xiriirkii kala dhexeeyay dowladda kenya kadib dadaalada ay ku bixisay dowladda qatar inay heshiiyaan dowladaha kenya iyo weliba soomaaliya sida ay labada dhinac sheegeen balse dowladda soomaaliya waxa ay sheegtay heshiiskaasi inaanay ku jirin arrimaha badda iyo weliba qaadkii dowladda kenya ay keeni jirtay soomaaliya xalay dowladda kenya waxa ay sheegtay inay hakisay duulimaadyadii ka imaan jiray soomaaliya si la mid ahna kuweedii ay ka xanibtay haddaba qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada muqdisho oo aan mikrofoonka la dhex qaadnay ayaan weydiinay siday u arkaan waxayna uga hadleen siyaabo kala duwan hadda wiil soomaaliyeed badeeco kenya ka imaado u macluuli maayo mana u fariisanayo ee dhaqaalihii soomaaliya ka tegi jiray ayaa naga istaagi doono waxayna anaga nagu filnaa doono midna waan sheegayaa oo ganacsatada kenya dukaanada ka furtay oo dalkooda dhisan waayey ayay waana qaadasho u tahay
sababtoo asagoo maanta muqdisho joogo ilmihiisa la iidi lahaay bacdaliid inuu laabtan rabo ganacsigiisii howlihiis inuu u noqdan rabo haddii ma laaba karti la yidhi hadda waxay tusay maalinta ay jaanad seelaa inay wixooda ka soo rartaan dalkooda beertaan kana annaga leenahay kanaana huri doonin arrintan waxay salka ku haysaa dacwadii badda aan kaga badinay qaadkii aan joojinay dowladnimadeenii oo bannaanka aan la soo istaagnay haddii dowladnimadeena aan diidno kenya waana jeceshahay haddii soomaalinimadeena aan kor u qaadnana kenya waana nacaysaa intaysana nacin baan nacnay ee toosaan u nacna annagana wallaahi horta kenya waa dal aan darisnaanay oo xudud wadaag naanay oo naga dhexeeyo ganacsi naga dhexeeyo oo darisnimo naga dhexayso qadiyadda meesha taallo oo kenya ay ku andacoonaysaa waxay tahay maxaa ladhahaa ii sheegay heshiiskaasi dowladda ee ku baaqday ay tiri kenya waa la heshiinaynaa haddana dowladda ee ka hadashay tiri maxaa ladhaha ii sheegay arrintii qaadka sideeda u taagan yahay marka maadaama ay taas taagan tahay kenya waxa waaye in wax kasta oo dowladda soomaaliya ay culays ugu dhigi karta isku dayey taasaa sababtay inay diyaaradii ay tiraahdo xitaa kuwii localka ka shaqaynaya ama internetka ka shaqaynaya ma imaanayaan ani ahaan markaa u fiiriyo kuwa horta marka ay bilaabanaysay dowladda soomaaliya ay xiriirka jarta dowladda soomaaliya haddana soo celis marka soo celis haddana waxaa aniga isleeyahay maalin weyntay xukuumadda wasiir ka mid ah hadla wuxuu yidhi dhanka jaadka ma rabnuu yidhi dhanka jaadka xiriir ma ku niinuu yidhi laakiin sideeda kale caadi waanaan markaas aniga ficilkaas meeshaas kala jaanqaadaysa isleeyahay saan aaminsanahay wallahi aniga inaan soo celisa ubaana waayo dowladda kenya soomaali badan aa ganacsato ku leh wax walba ku leh xidhiiro badan alisku leeyay inay soo celis aan jeclaa lahay fikirkay aan ku biirinaa inuu gaaraan rajaynaa insha allahu tacaala qabaa in maaragtay lala heshiiyo dhinac walbana diyaaradaha issocodkoodana ay socdaan diyaaradaha shacabka iyo ganacsiga aan ka ahayn qaadka dowladda soomaaliyana waa inay mamnuucdaa qaadka bataatanba uusan ka soo degin garoomaha jamhuuriyadda soomaaliya anigu intaasaa qabaa arrintaas salka waxay ku haysaa arrinta badda iyo damac kaloo kenya ay ka leedahay soomaaliya waxaan ku baaqayaa dowladda soomaaliya inay ula macaamisho dal daris oo wanaagsan ayna hangool faraara leh isaga qabato wixii khayraadka ay leedahayna ay ka hesho oka nabad warsan maxaa ladhahaa ii sheegay heshiiskaasi dowladda ee ku baaqday ay tiri kenya waa la heshiinaynaa haddana dowladda ee ka hadashay tiri maxaa ladhahaa ii sheegay arrintii qaadka sideeda u taagan yahay marka maadaama ay taas taagan tahay kenya waxa waaye in wax kasta oo dowladda soomaaliya ay culays ugu dhigi karta isku dayey taasaa sababtay inay diyaaradii ay tiraahdo xitaa kuwii localka ka shaqaynaya ama internetka ka shaqaynaya ma imaanayaan ani ahaan markaa u fiiriyo taas waxay dhib ku tahay isku socodkii shicibka labada dal ayaa culays noqonayso laakiin dowladda waxay siyaasad ka soo saarayso iyadaa laga rabaa inay wixii ku habboon ay ka soo saarto aniga fikirkayga waxaa dhihi lahay ganacsatada haddii kenya ay diyaarada ka soo kiraysan karaan meelo kale ha ka soo kiraystaan waan bay ahayd markii la soo celiyey xiriirka labada dal oo dowladda qatar ay dhexdhexaadsay in maanta mar labaad dib loo jaro xiriirkii oo diyuuradihii la xiro isaga gooshiyey soomaaliya weliba dowladda kenya ay soo saartay go-aanka waxaan isleenahay niyad jab uu ku yahay labada shacab shacabka kenya iyo shacabka soomaaliyaba dhibaato dhaqaale buu ku yahay dhibaato isu socodka dhinaca labada dal inuu ku yahay baan qabaa anu fikirkaywallaahi waa arrin mataqaana lama filaana manaha soomaalidu waxay waa awal annaga dad ma ku xisaabtamayna kenya hadda mataqa inay dhahayso maxay ahayd waa joojinay awal beerjilaac baa naga bataa isleeyahay marka kenya wax aan ugu baahnaa ilaha abuurto ma laha iyadaa unama baahan macnaha haddii mataqaana shacabka labada shacab waa isu baahan yihiin laakiin hadday ka gashay mataqaana inay naga aarsato laakiin anaga kenya waxaan ugu baahannahay ma laha